weriye raago omar oo ah weriyaha ugu caansan soomaalida islamarkaasna halka ugu sarraysa ka gaadhay warbaahinta caalamiga ayaa xalay toole xaalad deg deg ah oo dhanka caafimaadka ay la soo daristay isagoo ku guda jira akhrinta warka habeennimo ee telefishinka caalamiga ah ee i t ve laga leeyaha dalka britain wariye rago omar ayaa la arkayay isagoo akhrinaya warka qaybtiisa dhexe oo aad ula dhiban islamarkaasna ay xaalad caafimaadi la soo daristay waxaanu gebagabadii ku gaadhay dirki qaybta saxiixa ee dambe ee eh warka telefishinka dadkii daawanayey ayaa faallooyin kala duwan kaga dhiibanayay baraha bulshadu ay ku kulanto iyado oona mas-uuliyiinta telefishinka i t v-na ay sheegeen inay cisbitaalka geeyeen oo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan xaaladiisa caafimaadda sidoo kale wariya raago oomar ayaa ku suntan inuu ka mid yahay wariyyaasha ugu dhiiran ee dunida soo maray qarnigii labaatanaad isago oona weriye raago oomaar uu warbixinooyin iyo warar kala duwan oo nolosha dhabtaa taabanay uu ka soo diyaariyey markii dagaaladu ka socdeen dalka ciraaq afghanistan iyo sidoo kale suuria wariyaha <sellerant> ayaa sidoo kale la arkayay wakhtiyaday dagaaladaasi socdeen iyadoo madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku duldhacayeen balse aan <sellerant> wax gabasha yee cabsiya aanu ka muuqanin wartabinta uu leeyahay weriya raago oo martaas oo uu ku noqday weriyihii ugu caansanaa inta badan ee soo tabin jiray wararka dagaalada ka socday bariga dhexe weriye raage cabdilaahi omar ayaa dhalashahaan ka soo jeeda somalilan isla markaasna inta badan lagu xasuustaa inuu dhiiri gelin jiray warbaahintu in ay horumar ka samayso dhinacyada caalamiga raage cabdilaahi omar waxaanuu rajaynaynaa caafimaad inuu alleh siiyola jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn وغوتشي وإشا بلكتيدا أنتو سو قد لانايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا قنا الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هاد دبا محمل سو قشو قرقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا دشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121